bishaaro dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boon iyo hareeraheeda waxaa lagu bishaareynayaa in lagaaga furay bartamaha magaalada Tukaan Soomaaliyeed oo casri ah isla markaana aad ka heli karto adeegyada kala duwan ee Soomaalidu isticmaalaan sida xawaaladaha adeegyada taleefoonada sidoo kale waxaad ka heli kartaa Tukaanka Soomaaliyeed alaabaha dumarku isku qurxiyaan iyo cadaro shushub ah oo nooc walba leh Tukaankan ayaa noqon doona kii labaad ee uu magaalada ku soo kordhiyo ganacsada Ismaaciil Aadan oo muddo dhowr iyo toban sano ah ka ganacsanayay magaaladaasi marhim tukaanka mutuka Soomaaliyeed waxa weeye waxyaabo badan oo ay Soomaalidu u baahan tahay xagga qurbaha oo wadankii yaalay oo laga helayo sida caalamido kale waxyaabaha arurta safintooyada iyo waxyaabo badan Ismaaciil waxaan leeyahay to magaalada Boon waxyaabo badan soo kordhiyay waa tukaan aad loogu baahan yahay tukaanka waa tukaan fiican maasha allah waxaan u hayaa dad wax xawaaladihii iyo wixii dadka bilaash loogu dirayna uu hayaa maasha allah dowladda tukaanka wax qabad aad u weyn ayuu magaalada u hayaa Ismaaciil waxaan leeyahay allah ku barakee tukaanka horumar fiican oo sameysay maasha allah anaguna waxa dadka magaalada degan nahay iyo wadanka degan tukaanka wax weyn baan ayuu magaalada naga caawiyaa sida xawaaladii alaabihii aan meesha aan ka helin oo dukaamada cadda kana ka helin sida xawaashidii dumarka waa cudur ku dhisanayo kale ee macluu waxa la buskidii awirski yaa dadka garanaya marka waxa weeyo to magaalada ay tukaan Soomaaliyeed tukaamada iyo waxyaabo badan Soomaalidu ay leedahay wadanka waa looga baahan yahay si aan dadku qurbaha u tabin oo u helaan wixii wadanka ka isticmaali jireen marka waxaan leeyahay maasha allah tukaanka waa tukaan horta aad aad u kala soconaya maasha allah dadba sifa ay u arkaan maalinya alaabaha yalla wixii wadankeena marka wallahi maasha allah waxaan leeyahay anoo tukaankan aad boos dhoweynaya waan fiican waaye wax kasta way yaalaan ma garatay dukaankan wax dukaanka cusub hadda la furay waaye ma garatay haa dukaankeena yaa kusoo dhawaada dukaanka yaa dukaanka maxamed jigjiga kusoo dhawaada hal ugu soo dhawaada wax kasta way yaalaan magacaygu waa maxamed abdullahi kusoo dhawaada magaalada Boon dukaankan hadda waa dukaan cusub waxa uu hadda markan ka furan yahay muddo saddex bilood horena wuxuu ka sii furnaan jiray muddo dhan aduu 17 sano marka aduu xawaaladii waan haynaa aduu adeeg noocii walba loo baahdo waan haynaa marka Soomaaliya waxaan ku wargelinayaa inaan kusoo dhawaada waan leenaa ishtaraasa waa kulan ishtaqaase 20 Boon maxaddada waxaa looga degi karaa tareenka Besa Fonsina Pilates ama Wilhelm Straße dukaanada kale wuxuu kaga duwan yahay xawaaladii waan ku haynaa waxaan kaga sii duwanahay xawaalad sharciyaysan baanu haynaa alaab qiimaha kale ka qiimo jaban ayaanu ku haynaa marka wax walba annaga idin xalinayna iskeena baad inu leenahay Soomaaliyeed asalaamu calaykum waxaanu nahay dadka degan magaalada Boon run ahaantii waxaanu ku adeegnaa tukaankan waa tukaan yaro aad u wanaagsan soo dhaweynta aad baan ula soo dhaweeyaa alaabo jaban baanu ka helay waa tukaan runtii dadka u jajaban oo si fiican u soo dhaweeya haddii noqoto dhinaca xawaaladda dhinaca alaabooyinka maaragtay lagu quraacdo sharaabaadka wax walba wuu hayaa marka wax weeye waa inaad tukaankan internetkii oo isaguna maaragtay aad ka heli karto caanihii wax kasta wuu hayaa marka tukaankan aad iyo aad buu dadka u soo dhaweeya wuxuu ku yaalaa centerka magaalada Boon Colon Straase ku yaalla waxaad kaloo ka heli karaysaa oo aad iyo aad ugu fiican yahay haddii aad tahay qof safar oo magaalada ku cusub centerku ku yaalla meel kasta aad doonaysana waxa weeye waa meesha aad magaalada centerka marka kusoo degto aad meesha aad ku socotay aad kaga tilmaan qaadan karto centerku ku yaalla waad kusoo dhawaanaysaan waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada anigu waxaan aad baan ugu xirnay tukaankan dadka aad iyo aad ugu xiranay wax ka iibsadaan nahay haddii noqoto dhinac kasta dadka joogaan waa dad aad u fiican oo dhalinyaro ah oo maaragtay dadka soo dhaweeya oo maaragtay u jajaban inay dadka soo dhaweeyaan marka wax weeye welcome baan idin leeyahay kusoo dhawaada wasalaamu calaykum Anuni tadintayo
dhaqanka lagu tartamo hidaa dhaqankee wanaa ciyaaraha lagu hirti hidaa dhaqankee wanaa ciyaaraha lagu hirti kabooqo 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 hal doorniyo kabooqo kabooqo hal doorniyo kabooqo